gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ka qayb galay madal caafimaad oo ay soo qaban qaabiyeen agaasinka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee maamulka gobolka banaadir iyo dawladda hoose ee xamar madasha ayaa waxaa qayb ka ah madax kala gidisan oo ka kala socday maamulka gobolka banaadir wasaaradaha caafimaadka maaliyadda dhalinyarada sportiga iyo ganacsiga madasha ayaa waxaa diirada lagu saaray saameynta covid-19 oo ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ka socday gudahan badalka maxamed cadow agaasinka caafimaadka gobolka banaadir ayaa ugu horeyntii sharaxaya ujeedada kulankan maanta loo qabtay maanta oo lagu magac daray Mudish Health Forum forumkan waxa soo aasaasay oo iska leh agaasinka caafimaadka ee gobolka banaadir wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay iraado forum oo 3 bilba mar la qabto oo looga doodi doono waxyaabaha challenges-ka oo markaas taagan oo ka taagan magaaladan sanadkan marka waxaan dooranay inaan uga hadalno covid-ka iyo saameyntiisa iyo maxaa jiraa oo ku yeeshay bulshada Soomaaliya gaar ahaan bulshada magaalada ku nool laba panel aan dooranay inaan uga hadalno labada panel waxaan u kala dooranay faa'iidada ay u leedahay xaaliyan in looga hadlo mid waxa waaye baahida loo qabo oxygen-ka iyo maxaa jiraa covid-19 midka kale oo panel ka kale tan waxa waaye socio-economic impacts oo yeeshta COVID-19. Waxaan ku casuuna marka jambarka iyo wasaaradaha oo relevant-iga la ah arrimahaas inay doodaas ka galaan. Ujeedada u leenaa marka waxa waaye inay ka soo baxdo meeshaan recommendation-o oo aan wax uga qaban karno dhibaatada uu noo geystay COVID-19. Ujeedada ugu badan oo leenahay waa intaas. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar finish oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir kaalin muuqata uu ka ciyaari doono sidii loola tacaali lahaa COVID-19 isla markaasina kulamada looga hadlayo caafimaadka uu joogteyn doono maamulka gobolka Banaadir dadkeenu wuxuu qayb ka ahaa dadyowgaas adduunka ee cudurrada COVID-ku uu aafeeyey hase yeeshee waxaan uga duwanayn inkastoo hawadeennu ay fiican tahay alxamdulillaah haddana dadaal badan iyo meenis fara badan oo looga hortegi karo ama lagu daweyn karo ma lahayn sidaa darteed isxilqaamayaal caafimaad isxilqaamayaal ganacsatada iyo qaybo kale oo muhiim ah bulshada ay ka mid yihiin ayaa dhexda xirtay u guntaday inay badbaadiyaan dadkooda runtii wax weyn ayay suurageliyeen oo aan runtii suurageleen haddii ayan u istaagi lahayn waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda Hormood iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal aan waxba lala harin mar walba la garab taagnaa bulshada Soomaaliyeed ee u soo dhacday xanuunka COVID-ka forumkan wuxuu noo faa'iideyn doonaa waxyaabo badan oo uu ka mid yahay la socodka xaaladaha caafimaad ama haada COVID-19 ama haddii ay jiraan waxyaabo kale oo soo kordhay marka waa mid muhiimaddiisa leh kuna soo beegmay xilli loo baahnaa waxaan rabaa inaan kula dardaarmo forumkaas Muqdisho Health Forum wax kasta oo aad u malayso muhiimaddiisa waa kasii muhiimad weyn waxyaabaha aan dareemayno waxaa ka mid ah xagga tayada dhakhaatiirta ka shaqeysa dalka oo ay ku jiraan qaar badan oo ajaanib ah oo cid ka warqabtaa aqoontooda ayay jirin dawooyin sidoo kale aan kontrolayn marka waxaan aaminsanahay forumkan haddii uu shaqeeyo waxyaabo badan oo hadda naga dhiman inay buuxin doonaan marka
عابق كوفيد سغالي يتبان او سوماليا قيب اي كان نقطي دلالك او كسو لبك عليي ايا وحا وصامين اذكويا شاي قودة هان بردق دقاقي كجيري دلالك حسن كافي حاجي محمد شبيلة تي في مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier